kulanti waan saaxiibayaal ku soo dhawaada warka duurnimo codka gobolada dhexe qodobada maanta haddii aad la yiraahdo ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha galmudug oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashada galmudug dowladda dalka kenya oo amar ka dhana al-shabaab siisay ciidamada dalkeeda askar ka tirsan ciidamada dalka uganda oo lagu dilay gobolka shabeellaha hoose madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland oo maanta shir uga furmay magaalada boosaaso faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya bumbo lagu weeraray guri ku yaalla magaalada muqdisho dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada afgooye iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay degmada afgooye iyo khasaare ka dhashay dowladda soomaaliya oo sheegtay in magaalooyin ka tirsan gudaha dalka lagu dhisayo lacag dhan $112 million oo dollar warbixin aynu ku eegayno waa sidee wax soo saarka beeralayda gobolkani galgaduud oo horay aan looga baran tabcashada beeraha sidoo kale waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan awoodda milatari ee dalka turkiga akhbaaraadka caalamka warkeenna duhurnimo dhegaystayaal maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda dalka shiinaha oo garab istaag u muujisay dalka myanmar qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo oo maanta uu soo saaray mubaarak maxamuud shiikh aadan halkaanu kala socodsiin doono anigoo ah cabdullaahi xaaji iminkase warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobollada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobollada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal waa duhurnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 18-da bisha 1 ee janaayo sanadka 2020 intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeenna duhurnimo haatana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo maanta idiin akhriyo anigoo ah cabdullaahi xaaji iminkana war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in qarax uu ka dhacay magaalada muqdisho waa inoo soo socdaaye aan ka horumarinnase musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashada saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka galmudug ayaa walaac ka muujiyey hannaanka doorashada maamulka galmudug waxa ayna sheegeen in ay walaac ka qabaan in lagu shubto doorashada la filayo inay dhacdo dhowaan ee madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug musharaxiinta kale ah cabdullaahi faarax wehliye cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa iyo kamaal guutaale ayaa ku baaqay in doorashada ugu yaraan 21 cisho dib loo dhigo si loo helo waqti ololo waxa ay sheegeen in weli handadaad lagu hayo xildhibaanada baarlamaanka maamulka galmudug isla markaana haddii ay sii socoto handadaadaasi ay iska hor imaan doonaan ama ay ka hor imaan doonaan doorashada soo socota war-saxaafadeedka ayaa waxa u qornaa sida tan mowqifka musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ee la xiriira hannaanka doorashada madaxweynaha dhuusamareeb 18 Janaayo 2020 kulan ballaaran oo ay musharaxiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin isugu yimaadeen magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug kuna qiimeeyeen guud ahaan geeddisocodka hannaanka iyo habraaca lagu maamulay xulista xildhibaanada dhismaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo qaabka ay u dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo dhanka kale amniga magaalada xorriyadda ololaha musharaxiin iyo galaangalka loo heli karo la kulanka xildhibaanada waxay musharaxiintu isla garteen inay soo saaraan warmurtiyeedkan oo ay ku codsanayaan mowqifkooda ku aadan arrimaha sare ee kor ku xusan waxaan aaminsanahay in doorashada labaad ee hay-adda dastuuriga galmudug ay tahay mid qusaysa xulista xildhibaanada baarlamaanka qaabda furan magacaabista guddiyada maamula doorashooyinka si dheelitiran iyo dhexdhexaadnimo ah qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxda sare iyadoo la raacayo habraaca iyo hannaan hufan oo ay raalli ka wada yihiin musharaxiinta xilkaasi u tartamaya waxaan si dhow ula soconnay maadaama aan nahay musharaxiinta u taagan tartanka xilalka madaxtinimada galmudug dhammaan tallaabooyinkii iyo geeddisocodka arrimaha doorashooyinka ee qodobka sare ku xusan iyadoo ay bannaanka u soo baxeen xadgudubyo lagula kacay odayaasha dhaqanka galmudug in badan oo ka mid ah
إن إجرتي وحش دو مرسين لحررتها نانكي لو صوحولي تراكمي دا حي اللي باعنا دا دينا عوشان شاركا قدiga فرسامدا ما موليسي دا قلمودوك يا قدigi بارلمانكا أها ما مولي دورشادي قدونكا داعدي جمعيه شالايه تودبيه طبانكا جنايو لابادا كوني اللاباتانكا ياسيدو كالي فرقلين تا موقاتا كاي معنى يسادنكا مرحلة دولة دا فدرالكا أه oo masirka galmudug ku jaan gooyay rabitaankooda iyo sida ay u soo saar lahaayeen musharaxiin ay iyagu wataan iyadoo ay jiraan dhamaan arrimahaas ayaan annagoo eegayna danta galmudug ee ah in ay hesho maamul loo dhan yahay go'aansanay in aan qayb ka noqono hanaanka doorashada una tartanno xilka madaxtinimada balse waxa jira cabashooyin waaweyn oo naga soo wajahaya daahfurnaanta habraaca iyo hanaanka doorashada loo maamulayo sida xildhibaanadii oo lagu hortaagan yahay in ay nala kulmaan musharaxiinta madaxa bannaan si ay u dhageystaan ra'yiga musharaxiinta uguna go'aan qaataan cidda ay dooranayaan waxaa magaalada dhuusamareeb la dhigay jidgooyooyin lagu xannibayo isisocodka taageerayaasha iyo ololayaasha musharaxiinta iyo sidoo kale dhibaatooyin lagala kulmayo qabashada kulamada ololaha doorashada taasoo loo adeegsanayo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya haddaba annagoo ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha galmudug markaan qiimeynay xaaladdaas qalafsan ee na soo wajahday oo si ula kac ah nalugu sameynayo ama uga imaanaysa madaxda dowladda federaalka waxaan go'aansanay arrimaha soo socda in musharaxiintu ay xaq u leeyihiin inay helaan waqtigii ay ku ololayn lahaayeen annagoo og in xildhibaanada galmudug oo saldhig u ah ololaha doorashada musharaxiinta la dhaariyay 12ka Janaayo 2020ka sidaasi awgeedna ay laga maarmaan tahay ama laga maarmaan inoo tahay in aan helno ugu yaraan muddo 3 toddobaad ah oo aan ku ololayno labo haddii sida hadda wax u socdaan xaalka lagu sii wado oo aan waxba laga bedelin xannibaada iyo isurtaaga xildhibaanada lagu sameynayo in ay arkaan musharaxiinta si xor ah waxaa adkaanaysa in aan marqaati beenaale ka noqono doorasho ku shabasho ah oo aan reer galmudug u hoosaasino dhismaha maamul gacan ku rimis ah oo ka turjumayn hanaankooda saddex guddoonka cusub ee baarlamaanka galmudug waa in ay musharaxiinta ka tixgeliyaan dhismaha guddiga doorashada madaxtinimada galmudug mana aqbali doono guddi dambe oo aan dheelitirnayn in ay noo maamulaan doorashada afar waxaan ku baaqaynaa in dowlad goboleedka galmudug aan loo horseedin in ay ka dhismaan maamulo isdiidan oo isbarbaryaacaya annagoo ku baaqaynaa in la xalliyo tabashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug inta ay sandhicin doorashada madaxweynaha laguna soo daro dhammaystirka dhismaha maamulka galmudug shan waxaan dalbanaynaa in la helo horjoogto beesha caalamka ka socota annagoo dhanka kale ugu baaqayna in gacan ay ka geystaan dhismaha galmudug ayna ku dhisaan rabitaanka dadkeeda iyo hanaan daahfuran oo aysan taageerin doorasho la afduubay ugu dambayn waxaan dalbanaynaa in la joojiyo xannibaada handadaada iyo ishortaaga lagu sameynayo xildhibaanada waa in la joojiyaa waqti dadajinta doorashada lana siiyaa xildhibaanada muddo 21 maalmood ah oo fursad u ah si ay ula kulmaan si xor ahna ay u kala bartaan musharaxiinta u taagan doorashada dowlad goboleedka galmudug haddaan la qaadin tallaabooyinkaasi muhiimadda u ah doorashada waxay noo noqonaysaa mid ku shubasho ah sidaasi daraaddeed waxaan caddaynaynaa in aanan ka qaybgeli doonin doorashadaas magacyada musharaxiinta kow cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa labo cabdullaahi faarax wahiliye saddex kamaal daahir guutaale ayaa soo saaray warqadan ay kaga cabanayaan in handadaad iyo musuqmaasuq lagu wado doorashada dowlad goboleedka galmudug oo ay dhiman tahay keliya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in la doorto
من كناها قرحي يدقمد أفقويان كلابانو فافاينا ديرادا ياكسو بحايا قرح كدعي دقمد أفقوي قبل كشبالاه هوس وراك نغسو قاري مقالد أفقوي قبل كشبالاه هوس يا وحاي شاقيان قرح قردو وكدعي آقار كيزقزكا بار إسماعيل قرحا وها مدحوغن أيا سوين لوغا مغلحا فده دقمد أفقوي قبل كشبالاه هوس قرحا وحالالا يكتقوب لغو قادوه عنشور وكو تالهالك لغو مقعابوه بودبودكا وحانا كده شي قسارك لدوان ayaa waxay sheegeen qarax uu aha ismiidaamin wariyaha codka gobolada dhexe uga soo warrama magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa waxa uu sheegayaa in qaraxa iyo qasaaraha ka dhashay wali aan la saadaali karin maxamed abukar sabriye wariyalkaasi naga soo warrama dhanka kale waxa uu leeyahay qaraxaasi waxa uu yahay mid aad u weyn waxa uuna sheegay jugtiisa laga maqlay guud ahaan magaalada iyo banaankeedaba waxa ka soo korana wararka kale xiga ayaa ku maqli doontaan hadduu la yiraahdo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amar ka dhanaa al-shabaab siiyay ciidamada dalkiisa sida warkaan uu nagu akhrinayo Mubarak Maxamuud Shiqaadan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay weerarada dagaalyahanada al-shabaab ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya asaguna amar ku bixiyay in ciidamada Kenya looga fadhiyay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan ugana hortagaan weeraradaasi Uhuru Kenyatta oo kulan gaar ah Mombasa kula qaatay saraakiisha amniga ee Kenya ayaa faray in si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda amaan ee gobolka Waqooyi Bari madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanku ay isticmaali doonaan xeelado dhanka sirdoonka iyadoo kaashanaya dadka deegaanka sidoo kale waxa intaas ku daray in dawladdiisu ay beegsan doonto dadka maalgeliya kooxda al-shabaab iyo kuwa qorsheynaya in ay ku biiraan intaba hadalka ayaa ku soo aaday iyadoo dhagwaan wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Maitan uu sheegay in dagaalyahanada al-shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka marka ay weerarada ka fulinayaan deegaanada xadka ee Soomaaliya al-shabaab ayaa wixii ka dambay marka lagu dagaalay sanadka 2020 ka sare u qaaday weerarada ay ka fulisay dalka Kenya ayagoona beegsaday saldhigyo ciidan oo muhiim u ah ciidamada Kenya ee ku yaala gudaha dalka Kenya imin kana ah warbixintan horeen kugu sheegay waa sidee wax soo saarka beelaleyda gobolka Galgaduud oo horey aan looga baran tabcashada beeraha marka la waakan Mubarak Maxamuud Shiqaadan wax soo saarka qudaarta ayaa inta badan ah mid aan looga baran gobolada dhexe ee dalka iyadoona inta badan magaalada cadaade ee deegaanada u dhadhow dhakeeda qudaartu kaga timaado gobolada koofreed ee dalka balse beerley wax soo saarka bilaabay deegaanka ku dhadhow magaalada cadaade ayaa dhakooda ku guuleystay in uu u soo go'o abuur ay sameeyeen beeraleydan ayaa waxyaabaha ay abuureen waxa kamida qaraha oo ah mid kamida kuwa lagu isticmaal kabadan yahay dalka Maxamed Xasan Cali waxa uu kamid yahay beeraleyda deegaanka Gidees ee gobolka Galgaduud waxana qara ka soo go'ay beertiisa uu u soo suuq keenay magaalada Tan Cadaado mar aynu kula kulanay bartamaha magaalada Cadaado ayaynu wax ka weydiinay inta uu leeyahay qaraha kaga soo go'ay beertiisa iyo qiimaha uu gadayo beerti waa ku yaala waa meel banaana sida dhulkaasa ilaahay hadii waxa la rabaa in ilaahay noo barakeeyo dalka iyo dalka dadka wax nooga qabta hadii lacagtiisu waa $1 waa $2 waa $5 waa $3 hadii saas weeyo adduunyada waa gartaan qarahan inta baan ku soo godo mise qar waa badan yahay waa badan yahay meeshii jira inta kaliya ma markii ugu horeysa maanta keenta mise maalmahan aan keenis markii labaad waa markaa waa markii labaad aan beertadu aan horay qaram ugu soo bixi jiray deegaanka uu keenay jirtay sawir markii uu horeeyay lafteeda waa ilaa dhalashadeedii cimrigeedan ku qaatay waa beert ugu faa'a waa beer ugu faa'a waa lixda sano marayda Maxamed Xasan Cali ayaa dhinaca kale warbaahinta codka gobolada dhexe u sheegay in qaraha uu u gado jumla iyo tafaariiq marka uu ka keenay beertiisa asaguna sheegay inta badan suuqyada magaalada in uu ku wareejiyo hay taaka aan inta qaramka usoo geeyay macaad kale usoo qaadaa mise magaalooyinka lafteeda oo qaadaa gobolka magaalada kor maana caadadan ka gadna aadan ka gadna waa gartay marka inta uu noo gudays iyo qaradi iyo waa gayna laakiin macnaha rasmiga waa cadaado waan la xisaabti la baxnaa tabana waan la qaataa anaga oo inta kiishasha inta lagu shubta la qaataa baburta la saarta maxamed qaraha markaas fiirso dadka ma qofka kaaga iibsada oo hadda gaariyan sidoo uran yahay laga iibina qofba marba ku imaanaya mise waxa u geeydaa dhamaan suuqo dhama ku soo qabida suuqo dhama ku wareejiya waa gartay marka xaboota qofkii rabta qofkii kiish rabta qofkii laba rabta noocii la rabta laga gado macaamilku wuxuu xiran maleedahay maxamed oo qaraha u geeyso hadda waa bilaaba macnaha sanad waa muuqta fasal waa wuxuu marka waa bilow waa gartay marka wixii gadmana waa gada wax kale baqaar ku rogaa waa gada dadka hadda in soo qabana xabad kamay marka qaraha si aan u ogaano dadkan oo tusan bay intu leegyahay laftiisa iyo liba qiimiisa xabadan karo noo soo qabo
محمد هذا حبض الصخرة عندك هيدا نقيته وروحنا هذا قفكم عسى الله بالدولار الله بالدولار ها وني وني سقالي هين هو غالبا هاي هاي هي ما قال لي قد ما يمكن ده حبض الصخرة قادني ممكن هروا يا النص برا علي برا لقى هذا دينا عكلا محمد حسن علي وحا وشاقي إن قرشي سوي هاي إن وسي تبعا بيرك لأو ديغان كو كأبو ريو سئو أهلو وحصو سهر آدو بادن أو دادك كرقار محمد أيا سيدوك العرب كلوفتي إن إجران عقبادة هايستحيلغو كو قدا جرو هولاها وحصو سهرك وحا محمد وكو باقي إن لقرب استاقو بير اللي دي ديغان سي وحصو سهر كدو النقضو مد إسي سواترا دادكونا أي كفايدان ما يا ديلا ما هو بركينا يا دي تبرتو قرت دالك وعلاق غفت لكن هو دب أنكو قبل أمريكا دب كأكو قبل محاكمة مع قبضها درن تام حمد محاكمة هو ملبن أوضن العرق أوضن العرق أمريكا وعرف تاسيلك إن الله حلا دلك العرق أمريكا وعكسب حيل بكو بكر بيرلي إذا وحصو صار كقبل لوضي ده كان ده كله دو مجال ده عداده ما أهن محمد حسن وكريا وحنشره بيرلي كله أو تجابي أبو أرخص صبيح كره ده كان كواسو كقوليستي إن دلك كله دون ده كان كيكسو صارن sidoo kale beerahooda ku abuuray abuur kale sida qudaarta digirta iyo waxyaabo kale oo la mid ah guud ahaan waxa intaas ku ak warkii duurnimad kala socoteen warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada cadaado tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabad